qoys dan yara oo deganaa xaafadda Daamiye ee magaalada Hargeysa oo dhowaan guri ay degan yihiin uu ka kacay dab xoogani, kaasi oo sababay khasaare nafeed oo ay ku naf waayeen laba caruur oo ay dhaleen. Hooyo Hodan Cawir iyo aabba Cumar ayaa maanta hablo muxsiniina oo ku nool dalka dibaddiisu ay soo gaarsiiyeen qadar lacaga oo dhan $1,500 Maraykanka oo ay u soo wakiisheen Faysal Xuseen Xariir. Ugu horeenna waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka lacagtani loo soo wakiishay Faysal Xuseen, Iskandar Cabdi Gamaame, Cabdi Saleebaan Daad iyo Sheekh Naja Xuseen Cali. Ilaahay baa mahadsankale. Marka hore waxaan la joognaa qoyskii labada caruur ee guriga kaga gubteen. Waxaan halkan loogu soo diray lacag dhan $1,500 ay u soo direen hablala muxsiniina oo reer Sheekh Muuse oo dalka dibadiisa ku nool. Iyagana waan duceynna, waxaan leenahay halkii ay kasoo saareen Ilaahay bedel khayr qaba, hasi halkii ay kasoo saareen. Waxa weeye Cumar Maxamuud iyo Hodan Cawil waa qoyskii ay reerku dhibaatada kaga dhacday. Waa lacag $1,500 aynu gudoonsiinaynaa. Ay tahay $1,500 tir Cumarow gacanta mari, insha allah aduu Ilaahay ka dhigo. Lacagtaa $1,500 ka insha allah wanu ducaynaynaa. Maanta waxaa halkan u joognaa qoyskii dabka dhibaateeyey, caruurtoodiina ku waayey, hantidoodiina ku waayey. Kulli waxaan u siidnaa wax maahan naf leh, haddana inaan la ilaawin un barata wixii loo qaban karay karaamag. Kulli hadal badan uma baahna, baan umalaynayaa alay insha allah bedel khayr qaba allah siiyo, awlaad khayr qabtana allah siiyo, waa kuwii u bedela. Intii wax soo tarteyna waxaan leenahay meesha kasoo saareen khayr illah ugu bedelo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacdu. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa wanaagga maanta aan isugu nimi inuu rabbi subxaanahu watacaala inaga aqbalo. Waxaan maanta walaalayna joognaa maanta oo maalin jimca, taariikhduna ay tahay 13ka bishii 8aad 2022. walaalaheennan ama ubadkan masiibada ku dhacday waa Hodan iyo Cumar. Runtii masiibo dhibaato badan ay ku dhacday, wax laga naxaana inteena badan de ubad waanu haysannaa, waynu garan karaynaa ubad yaroo gubtay iyo dhibta ay leedahay. Qof walbana wuxuu la dareemayaa xanuunka iyo dhibta. Habeenkii runtii markii aan maqlay waan ka seexan waayey ubad qaar dhibtooda iyo maaragtay dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay wax bedel khayr qaba, ciwaad khayr qaba rabbi subxaanahu watacaala siiyo. Kulli waa dad daayar oo hadda soo koraya, intan ka dhimatay iyo in ka badan oo khayr qabta oo diintooda iyo dalkoodaba anfacba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa rabbi subxaanahu watacaala ugu bedelo. Aamiin, aamiin. Waa masiibo runtii dhacday oo runtii cid allaale, ciddii maqashay iyo ciddii shaahidayba aragtayba ay runtii aada uga murugoodeen, ay uga naxeen. Dad badan oo runtii khayr badanna ay u kaceen, la soo caawiyey, ayuna u baahan yihiin runtii in caawimadana intaa looga badiyo si ay u helaan dhul ay leeyihiin, guri ay leeyihiin. Maadaama masiibadan dabku waa wax soo noqnoqda, inta badan meelo badanna ka dhacdhaca, Ilaahay horta masiibada ha inaga ilaaliyo, inta kalena ha ka dhowro, iyagana ha ka ilaaliyo, intii muslimiinana rabbi subxaanahu watacaala ha ka dhowro. Waa masiibo runtii inta badan dhacda. Marka masiibadana bedel khayr qaba rabbi subxaanahu watacaala ha ugu bedelo. Hablahan maanta wax soo bixiyey reer Sheekh Muuse waxaan runtii iyagana leenahay waa hablo runtii ku astaaman ama ku caanbaxay inay dadka sidan oo kale caawiyaan. Hadee jeerna Ramadaanada iyo xilliyada carafooyinka ayay runtii wax soo bixiyaan. Waa dad khayr qaba. Maanta runtii dee hantiday soo bixiyeen $1,500 lacag yar maaha, waa lacag runtii wuxuunu qaban karay soo dee dadka masiibada ku dhacday. Inkastoo qofkii ubadku ka baxay dee ubadka soo celintii dee iska adagto qadar Ilaahay ay tahay, haddana dee waa wax qalbigiisu loogu qaboojinayo oo qalbi qaboojinun u ah. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka u saaro, alla subxaanahu watacaala jannatul firdowsaha ugu bedelo, allaha ka abaalmariyo. Intii khayr qabtee ka qaadateen iyagana Ilaahay ka abaalmariyo. Inta kale walaalaha muslimiintana waxaan leenahay dadka kolley cid walba say ku caawin karto, ciddii caawisana allaha ka abaalmariyo, ciddii kalena dee waa dariiqu furane. Xaafaduna Daami bay ku taallaa. Marka horena dee xaafadahan waxay iska hayeen dan yar oo wal iska wada ogsoon yahay. Ciddii maaragtay caawinaysa dee meeshii, maadaama meeshoodii hore ay ka dugweytay, bedel kale ugu bedelaysana iyagana waxaan leenahay
والهيلي كريا وخاليا هلا عاوي وخير بدل ما ندير شيء نيا إلهي وحنكبر يا إن شاء الله إلهي سمري ما نكسيه آمين إلهي عول توس خير غبا وقب بدله يجنا إلهي سبحانه وتعالى عربة هذا إلهي كنا تفردوا سبوق جينا يا إفكنا ويان آخرنا ويكو أنفع عيان إن شاء الله ويشفي عيان مركا إن شاء الله وحمد الله ولا ليال عظم الله أجركم عظم الله أجركم عظم الله أجركم إلهي إن شاء الله عول خير غبا هيدن كسيه عن كلو أنو دافع يدك دبده شو في ديو عند جيسنا يا إن كوني أشم بقول ده تدك سو إن صار دي بي صار دري إلهي ميسان الحسنة هو قدره لكن إنا إذا كفر يسان الخير كا أتسو عنو سعى وسان وعلى أقل ماشى وادرك تنسن تقدها هي كتيران أتقول في عنو لسان ودتك أود حق عشان مضى إسلام كميل شو كتبة تدك دبده شو كميل ولا في ديو قاعد كده جيسن دون تان مركز سدا سان الدين لا يا هاي يجنا إن شاء الله سبحانه وتعالى سمري إيمانه كسيو إن أنقنا وود عيننا ميلنا نشوفنا بوقع الله كعيادتك إن سومالية مدة إسلام كيف على الخير كسميسا مسديري أنا ما هاد سومالية أنا ما مدة إسلام كأردن وين يوقع عن تدك هسوا أي سوا عويان